مدحونها درود قبلت كبنتلان عبدولي محمد علي قاسي يحرق كجري حرونتا تابركا شغالها وزارد عافمات كبنتلان مقالة قروة وأحمد لوغو تلقلين وحلقو بروها والوذينة وزارد عافمات كا عبدولي محمد علي قاسي مدحونها بنتلان ايانا كرمي ريقيبها ايكا كوبانتا يحرونتا تابركا يطيين تا شغالها عافمات كا بنتلان وحانا وكور يستي قرشها دسمهن يومهيمة دا قاركا يوليي هاي والوذينة وزارد madaxweynaha Puntland ayaa booqasho ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Garoowe oo dib u dhis lagu sameynayo waxana uu daafuray sheebar lagu ogaanayo cudurka qaaxada kaas oo si gaar ah u heli kara qaaxada oo adkaysata daweynta la dagaalanka cudurka TB-da wasiirka caafimaadka Puntland Cabdi Nasir Uusmaan Cuuki ayaa sheegay in sheebarkan uu noqon doono mid lagu la dagaalamo cudurka qaaxada oo u baahan in bukaanada uu soo riitay laga dabarjaro mashruuca kan ee culture-ka sheebarka sheebarna waa midka caadiga microscope-ka la eego TB sheebarkaas waa ku yaala already meesha laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay culture-ki baa lagu sameynaya culture-ku waxa loo sameynaya si loo soo saaro sheermiga adkaysinka u yeeshay daawooyinka kala duwan multi drug resistant waxa la yiraahdo gudihiisa marka la galo negative pressure waxa la yiraahdo ku shaqeynaya sida daraad waxa la sakinka waxa qaadaya mishin baa qaadaya si aysan dadku u kala qaadin halista loo ilaaliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiuli Maxamed Cali Qaasi ayaa sheegay in sheebarkan uu yahay mid baahi loo qabay in laga hirgeliyo deegaanada Puntland wuxuuna codsaday in sida ugu wanaagsan looga faa'iideysto mashruuca isaga halkaana sida ay sheegeen waxaan ku daafureynaa sheebarkan casriga ah oo sidaagaasi uu sheegay ah sheebarka uu reer Soomaaliya laga hirgeliyo ee ku saabsan laboratory-ga dhanka TB-da oo runta asleeyahay de waa cudur Soomaaliyeed inta badan aba prevalent ka oo tropical disease ka ugu weyn buu ka mid yahay marka inaannu sheebarka helo laga shaqeeyo waa guul u soo hoyatay Puntland iyo Soomaaliyaba waxa kale oo Cabdiuli Maxamed Cali Qaasi kormeer ku tagay garoonka Mira Awaare oo ah garoon lagu ciyaaro kubada gacanta iyo mid cagta halkaas oo ka dhagax dhigay dhisme laba dabaq kooban oo loogu talagalay dhalinyarada Puntland kaasi oo la sheegay inay waqti ku qaadan doonaan dhalinyarada Puntland xilliyada maalinkii iyo habeenkii. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garoowe.